عيدن كنا بتقليده ودوين كقبل كجيب لي ديغ حاشي أي بافين أي مرحوم شل بابور كدين تي سيدي دي بشل بيا تبناد لبدا كن يلا إيه باتن كعبارة سيدي دي هبي نمو دوحة اللغة إدن كبري كاميرا مجاردة عربسيو مرحوم كان أو إلى هذا أن لا قوسن أي تليو قبا قياعد كسو قرطة إن أي لصو حريران صديق عيدن كنا بتقليده ودوين كقبل كجيب لي تريها أوفا فاين كبحيي أي أيوة وحا هذا الذي سيكا مدها runtii halkan waxaan doonaynaa inaan dhigiyarnay inaan mar labaad baafino marxuum qaadintay oo ku dhintay 8 bisha koowaad 2019 ee 2020 ka bisha 8 qor habeenimo u baabur ku jiray fadeersa oo ka tagay Gebiile marxuum qalaw naxristo magaciisana lama aqoonsanin mar labaad inaan madama nu mufsidadan gidiye markii hore laakiin TV ga uma nahay yeerin ee noo imanin markaa imi kamar labaad baan ku celinnaa wali lama aqoonsan magaciisana lama garanayo walaana on baafinina hadii la yidhaahdo inaan soo baxsamaan doonina insha Allah hadii la yidhaahdo sidda baa in dadku bulshada u wadaagaan oo loo ogaado sidoo kale taliyaha ayaa ka hadlay waxyaabaha u qabsamay bilihii u dambeeyay isagoo sheegay inta uu leegyahay khasaaraha ka dhashay shilalkii bishii ugu dambeeyay ka dhacay gobolkan Gebiley iyo inta qiyaastii shilal ka dhacday gobolkan kolay intii aan joogay aan xilkan la wareegay waxyaabo badan baa loo qarsoomay gaadiidku gobolku ma badna shilalkuna marka ma badna oo yari ilba bisha ka dambaysa shilku aad buu sii yaraanayaa waa maqan soo qaato bilihii hore bishii hore iyo bishan wali farq weyn baa u dhexeeyey bishan halkaa marxuun ee dhintay laba naxariistay ma kala garanayay baa dhintay waxa kale waa shilay loo in dhaawac oo zimbala ay ahaayeen iyo qaxayo khasaare baabuura wax badan ma dhicin adoo dhowr iyo toban bay gaadhaan qiyaasi intan khatarada lagu jirta rekordka waxa ku wadiyo waxa jira waayida jaaka eedda iyaga habeenkii mara qaar baa xawaare adag ku mara laamiga waana jaallayaasha iyaga maxaad ka hawlgasheen macnaha hawshaas idinka idinka qorshaysan inaad waa su-aal wanaagsan waa si fiican kala jawaabay su-aashaasi waa horta waxa waa si fiican tahay oo gaadiidkii ka mid yihiin wax kasta oo sheegayna xawaare sayid ku ah anuu talaabo ka qaadanay waxay maraan baabuurta qaadka xilli cayiman oo ilaa labada laga bilaabo waqtiyo dambe oo dadku iyo magaalada ku waxday ay runtii magaalada ku dhexdooda maraan wadooyinka waaweyn dee speed bay leeyihiin waa loogu talagalay waan kara karaa taasiirka ku soconayaan 800 ku soconaya laakiin suuqa dhexdiisa inay ku socdaan intaa waa ka mudma uma ogolin taas waxaan samayn doonaa insha Allah haddii la raasiyaan in soo dhigo inaan kontrool ku sameyno waqtiyada habeenkii xilliyadaas oo kale oo laba siyaan jacayl waxaan ila cad u maray libaas oo u sheegina baabuurka ku mara speed saacad kastaba ha ahaatee inaan sharciga waafajin doonaan tala sharci hordhin doonaan ugu dambeyntii waxa uu halkaasina dul geeyey qol dhan oo buuxa oo ay ku jiraan sameecado hoomanka qaylada dheer leh leyrka loo yaqaano leysarka oo ay dhammaantoodba ka fureen gaadiidka kala duwan sida bajaajta magaalada ka shaqaysa baabuurta jaadka iyo gaadiidka kale ee isticmaala wadooyinka waxaanu baaqu diray dhammaan gaadiidka isticmaala wadooyinku in ay ka digtoonaadaan inay ku xidhaan leyrka loo yaqaano leysarka oo dhibaato weyn ku haya gaadiidka kale ee isticmaala wadooyinka waa عبد السلام محمد بدي بلشتي في جبلي